abeen wanaagsan dhamaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda kulmiye. Madaxda Soomaalida oo heshiiska gaaray muranka doorashada Soomaaliya iyo xilliga shirka la soo xiraya oo la shaaciyay. Qaar ka mid ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo hadda leh kulan ay uga hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Dowladda UK oo ku dhawaaqday in ismaamulka Mandheera ay ka caawinayaan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun xabsi daa'in ah ku riday laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne oo toddobaadyo kadib lagu guuleystay in maanta la kala qaado. Iyo weerar duqeyn ah oo lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalka Ciraaq. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet waa bin talaada 4 ayaa soo galeysa 25 May 2022 warkeena caawa waxaa soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim isaga ayaa la diyaaray maasanad moolid xaj cabdi bismillaahir rahmaanir rahiim dhigaysa ku soo dhabaada qodobada aad maqashayna oo faahfaahsana madaxda Soomaalida ayaa heshiiska gaaray muranka doorashada Soomaaliya dhanka kalena waxaa la shaaciyay xilliga la soo xirayo shirka Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynu soo koobay warkan shirka golaha wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo shirka guddoomiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa galay maalintii 4 waxaana la gaaray natiijo wanaagsan iyadoo lagu wadaa in shirka la soo xiro maalinta Khamiista ee soo aadan shirka maanta ayaa si weyn loogu lafaguray arinta kuraasta xildhibaanada ee ka imaanaya gobolada waqooyi maadaama khilaaf xoogan uu ka jiray inkastoo markii dambe la xaliyay sidoo kale qodobada kale ee heshiiska laga gaaray ayaa waxa ka mid ah arinta gobolka Gado iyo dooda laga qabay guddiga doorashada ee horey loo magacaabay afayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Maalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ay muujiyeen biseyl siday u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka maanta waa maalintii 4 ee shirka golaha wada tashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo shir guddoomiye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble runtii intii shirku uu socday maalinba maalintii ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen biseyl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan waxa gabagabo ah oo hadda heer gabagabo maraya dhameystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halka lagu saxiixo insha Allah sida qorshuhu yahayna waxa la sameyn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixay ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doona maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maadaama dadku ay aad ugu wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob ugu qaadayeen qodobadii kala hore maaragtay shirka keenay in mugdi-mugdigu ku jiray doorashooyinka la xiriiray waxa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale iyana muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhamaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa la isula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista hadii ay bedbo sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda waxay shaqeynaysay qaarkood habeen iyo maalin ra'iisul wasaaraha oo had iyo jeer xudun u ahaa wada hadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqeynaysay sidii shirkaas uu guuleysan lahaa insha Allah waxaan la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo shirkan oo soo bilowday sabtidii aynu ka soo gudubnay ayaa looga hadlay qodobo muddo dheer soo jiitamay in heshiis laga gaaro waxaana haatan muuqday in shirka laga gaaray heshiis buuxda wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnay waxaa hadda shir uga socda magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Qeere guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo taliyihii hore ee Nisaa Sanbalowshe xubnahan ayaa ka jiraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shirka ka socda Muqdisho kaasoo la soo xiri doona Khamiista kadib markii ay dhinacyada heshiiska gaareen
wixii ka dambeeyay 27 bishan waxa dalka si rasmi ah ugu bilaaban doona walaha doorashada Soomaaliya iyadoo sidoo kale ay bilaaban doonto doorashada guud ee dalka sidoo kale musharax Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa galabta wuxuu la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxayna labada dhinac ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba muddo doorasho dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in ismaamulka Mandheere ay ka caawinayso la dagaalanka dagaalmayaasha Al-Shabaab maslax Abukar Xaaji ayaa warkay noo soo diray safiirka dowladda UK u qaabilsan Kenya wafdi ay hoggaaminayso ayaa waxa maanta ay gaareen ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyadoo wafdigeeda qayb uu ka ahaa wasiirka dowladda dejinta dalka Kenya ee Gene Wamalwa oo isaguna indhindheen ku sameeyay tallaabo ay ku doonayso dowladda UK in ay qayb weyn uga qaadato xasiloonida ismaamulkaasi laguna yareeyo qatarta kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu kordhaysay deegaanka ka tirsan ismaamulka Mandheere ee Waqooyi Bari Kenya socdaalka Marriott ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu muujinayo sida dowladda UK ay uga go'an tahay in ay Kenya kala shaqeyso horumarinta ammaanka guud ahaan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya waxaa safarkan sidoo kale loo arkay inuu ku soo aaday xilli xasaasi ah iyadoo gudoomiyaha ismaamulkaas Cali Rooba uu hoosta ka xariiqay in si weyn ugu faraxsan yahay in dowladda UK ay kaalin xilligan ka qaadanayso in la dardargeliyo howlaha sugidda ammaanka intii ay socotay booqashadan halka maalin uun ku ekeed ayaa haweeneydan dowladda UK u qaabilsan Kenya waxaa xariga ay si rasmi ah uga jartay mashruucii ugu horeeyay ee Mandheere laga hirgeliyo oo ku aadan qorshaha dhaqaalaha waa barnaamij ay iska kaashanayaan UK iyo Kenya oo fursado shaqo u sameynaya dhalinyarada u nugul in laga dhaadhiciyo fikirka xagjirnimada qoraal ay barteeda ku baahisay safiirka ayaa waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto in mashruucan uu fure u noqdo in la joojiyo dhalinyarada ay ka faa'iideysanayaan kooxaha argagixisada isla markaana la xoojiyo ammaanka guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya gaar ahaan Mandheere oo dibbana u ah weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun xabsi daayna ku riday laba ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab Yusuf Muuse Umar hayno faahfaahiyo warkan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana qayb qaateen weeraro Abdullahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo aan kaga ahaa Al-Shabaab Maxamed Carab iyo Maxamuud Xuseen Xasan Awukar ayaa loo haystaa ka mid ahaashiha Al-Shabaab gaar ahaan inay ka kala tirsanaayeen qaybaha caafimaadka iyo jabhadaha gobolka mudug warka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in maad sanadkan ay la wada eedeysan ka soo qabteen ciidamada xoogga dalka deegaanka Bacadween oo ka mid ah goobaha sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Abdullahi Cabdiraxmaan ayaa Al-Shabaab kaga beeri xudur 2016 waxaana loo diyaariyay inuu daaweeyo dhaawacyada Al-Shabaab isagoo ka shaqeeyay ceel cadow Galhareeri oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeelada Hoose sidoo kale eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Awukar waxaa Al-Shabaab kaga beeray Maaj 2018 Hiiraan ayuu tababar ku qaatay waxaana isla xilligaas lagu wareejiyay tuulada Aad oo mudug ka tirsan si uu ugu mid noqdo xubnaha Al-Shabaab dagaalkii u dambeeyay ee Bacadween ka dhacay ayuu ku dhaawacmay waxayna ciidamada xoogga dalka ku soo wareejiyeen hay'adaha baarista Abriil bartimaheedii ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la mudeeyo dhageysiga dacwada waxayna maxkamadda aqbashay in loo fariisto dacwada ka dhagaalawada eedeysane 19 Abriil ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday labada eedeysane in loo ciqaabo dambiga ay galeen maadaama ay ciidamada amniga ay kala hortageen hubka wax dilo balse ay ciidamada doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda qareenada u dooday labada eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama aysan ka dhalan khasaaro weerarada ay qaybta ka ahaayeen isla markaana ay iyaga dhaawacyo ka soo gaareen qarsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiyo kala duwan ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku wada xukumay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Maxamed Xuseen Xasan Awukar xabsi daa'im ah sida uu u sheegay dhinacyada dacwada kaashaala sare Xasan Cali Nuur Shute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida
maleeshiyaadkii ku dagaalamay dowladka magaalada Beledweyne ayaa todobaadyo kadib lagu guuleystay in maanta la kala qaado. Cali Cilmi Salaad. Goobii lagu dagaalamay maalmihii la soo dhaafay ee dowladka magaalada Beledweyne waxaa gaaray wafdigii ay dowladda u dirtay, kuwaas oo waayadan Beledweyne ka waday waa waan la xiriirta sidii beelahaas loo kala qaadi lahaa. Isbuucii la soo dhaafay ayaa wafdi isugu jira wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ee Beledweyne u tageen duminta xiisadaas oo dad badan ay ku lafuwaayeen. Wafdiga ayaa maanta gaaray dhammaan goobihii colaadda ay saameysay, iyaga oo la sheegay inay ku guuleysteen wejiga labaad ee dib u heshiisiinta la kala dhexdhigayo beelahan walaalaha ah. Wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaanniga Cabdifitaax Qaasim oo la hadlay Kenin ayaa tilmaamay in la kala diray maleeshiyaadkii isku hor fadhiya deegaanka ee dhowr jeer uu dagaalku ku dhex maray, wixii haatan ka dambeeyana ay tahay deegaanka mid nabdoon. Maanta waxaa joognaa goobihii lagu dagaalamay annagoo ka kooban mas-uuliyiin heer federaal iyo heer state iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada iyo talishada ciidamada qeybaha kala duwan, odayaasha labada beelood iyo dhalinyarada intaba. Marka saxaafadan goobjooga ayay ka ahayd ujeedka maantana wuxuu ahaa ciidamada waxa weeyaan dhammaan ay taraaqayaan goobaha waxbaa lagu diriray ee danahooda waxa kala raacdaan si fursad loo siiyo wadahadalada. Ma jiro wax ciidan la kala sikiyey ama meelo loo cayimay iyo ciidan la kala dhexdhigay. Inta kisto ciidamada ahaan waxaa la faray inay dhammaan tiraaqayaan ay magaaladoodii noloshooda caadigaa ku laabtaan, odayaashana ay markaa waxa weeyaan hogaamiyaan wadahadalada oo wixii dhacay sidii lasaga dhayi lahaa goobihii dadka waxa waaya kala hitay ayaa waxa weeyaan lagu balamay. Waxaa kaloo kaalin muhiima meesha kulahaa oo joogay culimaa diinka gobolka reer Hiiraan oo ugu caansan oo iyagana runtii dagaalada nabadeed qayb ka ahaa. Marka qaybtii koowaad ayaan haddeertaan aan dhexmaraynaa waa in ciidamada qaybtii ugu horeysa ee jiidan hore soo jirta inaan waxba ka saarno hadday kasii baxayaan. Kuwa kalena u gudbi doonaa gudiyo waxaan samayn doonaa oo labada cid oo ka kooban oo culimo iyo haldoor kale oo dhaqan leh, kadibna waxa weeyaan iyaga ogaan doono wixii bakaasi ka suuragalay. Waxaana loogu gudanaa markaa wadahadaladii waxa waaya lagu balansanaa ayaa loogu gudbi doonaa haduu ilaahay raadi. Saraakiisha ciidamada labada qaybna waxa weeyaan ayaa noo balansan inaan waxa dabarta isku keeno waxa weeyaan isxaba saaraan misna saamaxaan danahoodana ay kala raacdaan. Sidoo kale wasiir Qaasim ayaa waxa uu xusay in berri ay bilaaban doonaan wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ayna wada fariisan doonaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxa uu hadalkiisa ku daray in qorshaha uu yahay in la kala celiyo wixii dagaalkaas lagu kala qaatay. Marka lagu dagaalamo fuulooyin waxa weeyaan waa dareemi kartaa dhibaatooyinka ugu yar waxa weeyaan oo barakaca ka imaan kara. Waxaa kaloo waxa waaye ka imaan kara in waxa waaye dad waxa waayaan ay ku dhintaan, dad ay ku dhaawacmaan. Waxyaabaha siga tuulooyinka waxa weeyaan in tuulooyin qaar waxa waaye guryo qaar waxa waaye la jiro. Sidoo kale waxaa kaloo dhibaatada kale usii dheer waxa weeyaan inay jiraan biyo bax. Waxaasoo dhan waxa waa dhibaatooyin runtii, laakiin hadda saan kuma dhihi kara saanta wax u dhacay. Saanta wax u dhacay marba haddii waxa weeyaan isteebkii wadahadalada iyo dib u heshiisiinta waxa waaye la galay saasaan xoogay. Xaaladda taagan iyo dagaalka taagan, dagaal dhaqan weeyaan oo dhul baa la isu haystaa, xulna xaaladiisa dhaqanaa gala annaga siyaasiyiinteena waxay ahayd inaan waxa weeye dagaaladooda waxbaa xoojinaa dadkaan diyaar ayay u yihiin. Odayaasha laba dhinacadda way joogeen, berit waxay ka dambeeyeen iyaga waxa weeye fariisinaa. Dadkan waa dad walaalo isugu yaqaano wadashan deris ah, marka waxa weeye diyaar ay wada yihiin, wayna taagnaayeen. Saxaafadda waxa weeye ka wada hadleen, wayna sheegeen mowqifka labada dhinac waxa weeyaan oo nabadda inay nabad isla qaatana way wada sheegeen. Marka wadahadalada ayaga waxa weeyaan anaysan kusenta noqonina, laakiin go-aanada wadahadalada iyo wixii dhexmari lahaa arintan waxay lahaa iyaga dhibaaqay. Ugu dambeeya waxa weeyaan xabada inay joogsato wadahadaladana socdaan, nabadana waxa waaye la taageero. Dariskaada allah kuu doora, saaxibkaadana adaa doota oo waa bedeli kartaa, laakiin dariskaada allah kuu doora mise bedeli. Dagaalkaas ayaa markii hore waxa uu ka bilowday hal deegaan isaga oona ku faafay deegaano badan oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay colaadan oo markeedii hore ka bilaabatay dhul daqsimeed, waxayna maleeshiyaadku ay gubeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo dagaalkaasi ka baxsanaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa kaga imaanaya shabakada wararka ee kulmiye. Weerar gantaan ayaa lala beegsaday saldhig ay ciidamada Mareykanka ka deganaayeen
oo ku yaala gobolka Lambaar ee galbeedka Iraq isbahaysiga la dagaalanka Daacish ee uu hoggaaminayo Mareykanka ayaa bayaankan soo saaray. Afhayeenka rasmiga ah ee militariga isbahaysiga Colonel Wayne Muroto waxa uu sheegay in wax dhaawac ah aan la soo sheegin laakiin waxyeeladu ay wali qiimaan ku wadaan. Ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda weerarka ilaa iyo hadda, laakiin marar badan ayaa waxa sidaan oo kale loo weeraray safaaradda dalalka shisheeye si gaar ah ku weerar galbeedka iyo Mareykanka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Baqdaad. Muroto wuxuu sheegay in baaritaano lagu ogaanayo kuwii ka dambeeyay falkaasi ay socdaan, si wan inta ku darin weerarkan in weerarkan uu wiiqiyo awoodda hay'adaha Iraq ee sharciga iyo waliba madaxbanaanida dalkaasi. Dhageysiga warka beenimo waanaga inta